waxda Arsenal ayaa barbardhac laba gool iyo laba la gashay kooxda Liverpool. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad loo wada sugayay. Arsenal ayaa bilowgay ciyaarta ku horumartay laba gool oo ay kala dhaliyeen Martinelli iyo Gabriel Jesus. Ciyaaryahanka reer Masar ee Mohamed Salah ayaa dhaliyay goolka koowaad ee kooxdiisa daqiiqadii 14aad. Daqiiqadii 14aad ee qaybti dambe ciyaarta ayaa gool kulaad loo dhigay Liverpool, hase ahaatee Mohamed Salah ayaa dayacay fursadaasi. Daqiiqadii 78aad ee dhamaadka ciyaarta ayaa ciyaaryahan Firmino u beddel ku soo galay dhaliyay goolkii labaad ee Liverpool, ciyaartana ka dhigtay barbardhac laba gool iyo laba. Arsenal uma suurta gelin kulankii 7aad oo xiriira oo ay badiyaan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa hoggaanka ku haysa 73 dhibcood, waxayna 6 dhibcood ka sarreysaa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Manchester City. Liverpool ayaa ku fashilantay inay gaadho wax guul ah 5 kulan ee ugu dambeeyay. Liverpool ayaa ku jirta kaalinta 8aad iyadoo leh 44 dhibcood. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa xilli ciyaareedkani wajahaysa xaalado adag markii ay fasaxeen ciyaaryahan Sadio Mane. Dawdaawada maxay kula tahay waxyaabaha oo suudhaca ku keenay kooxda Liverpool? Dawdeel waxaad sidii barnaamijka ka toosaa ugala socotaan telefishanka caalamiga FT Somali TV. Haddii aad nagu cusubtahayna soo follow gareysiina share gare like saar muuqaalkan.